حسن الشِّغْمُ محمد يا وحلو بهد لي شركة شينا يا أفريقيا وهل كاسي كاس سعودي هو جميعا الصومالية أو كقب جلي شركة أي أم قضي إن اللو عزومين أما سيداسو كلا أنهلين هما موس كما ذا حدا

somaaliya wuxuuna sheegayynayse diyaar u ahayn in nabadgelyada markaasi laga wada shaqeeyo tani waxay muujinaysaa heerka uu gaaray xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa ee dhanka siyaasadda iyo hooseynta markaasi maqaamkooda taas ayaan ugu dambayntii ku qasabtay inay halkaasi isaga dhaqaaqaan taasi waxay muujisay xasan sheekh maxamuud siyaasada maystiran inaannu halkaasi la tegin iyo fashilka halkaasi ka muuqda taasuu si weyn u soo bandhigtay inaan arrinkaasi aanu ahayn mid waddamadu ay markaasi u sinan yihiin xasan sheekh maxamuud ayaa lagu eedeeyey shaqo ahaan inaan u qalmin waxa markaasi loo igmaday wuxuu sidaas oo kale u muuqday nin aan diyaar u ahayn hagaajinta isbeddelkan iyo wada shaqayn arrintaasi dhex marta taas ayaan ugu dambayntii hoos u dhigtay xiriirka iyo siyaasad loo dhan yahay tani waxay muujisay kago-naashaha xiriirka iyo sidaas oo kale wada shaqayntu inay tahay isbedelkaas in si weyn looga wada shaqaysto tanina waxay muujisay aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay waxaana markaasi dowladda shiinaha ay sheegtay inaanu diyaar u ahayn si wedista xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa xasan sheekh maxamuud ayaa shirkaasi fashil kala kulmay waxaanu qorsho u yahay inuu halkaasi isaga soo dhaqaaqo maadaama aanu jirin wax muuqda oo maanta heshiisa oo halkaasi lagu gaaray sidaasoo kale aysan muuqan wax horumaro xasan sheekh maxamuud uu shirkaasi kala soo laaban karo dhibaatada ugu weyn ee xasan qabsatay waxay ahayd in halkaasi uu gaaray ra-iisul wasaaraha etoobiya abii axmed halkaasna uu ka bilaabay qorsho u muuqda inuu halistiisa wato kaasuo la xiriiraa in wadankan مركز كوده شقيان سيدي سومان لان لعق ابي احمد oo u arkay blatform ama goob uu ku soo bandhigi karo qorshaha somalilan ayuu halkaasi geeyey wuxuuna hogaamiyaasha afrikaanka mid mid ugu soo bandhigay muhiimadd ay leedahay aqoonsiga somalilan waxaana isku raaceyn dalalka intaasi ay muhiim tahay isla markaana ay muujiyaan sidii loo aqoonsan lahay isbeddelkaasna uu dhaqangal u noqon lahay taasina waxay muujisay aragtida ugu dambaysa ee ay tahay xilligan in si joogtaa loo gaaro hogaamiyaasha ayaa si adag isugu raacay qorshahan iyo muhiimad u muuqata in si weyn loo wada gaaro taas ayaana dhinacyada kaga dhigneyd tallaab deg dega sidoo kale hogaamiyaasha somalilan ayaa ku hambaliyeeyey dowladda etoobiya qorshahay qaadatay iyo siday markaasi u dhaqangelisay dadaalkan islamarkaana ay uga shaqaysay sidii dadaalkaasi loo dhaqan geli lahaa tani waxay tahay isbeddel saxa iyo in hannaanka siyaasadeed uu kor u kaco dalalka gobalkuna ay gaaraan wada shaqayn dhammaystiran waxay taasi muujisay in abiy axmed ay ka go-an tahay aqoonsiga somalilan hogaamiyaasha afrikaanka ayuu u sheegay in la gaaray xilligii isbeddelkaas la miro dhalin lahay looga wada shaqey lahay isbeddelkeeda loona muujin lahay aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay taas ayaan ugu dambayntii dhinacyada siiday fursad gaar a oo si weyn u dhammaystiran waddamaduna ay tahay inay isla qaataan dadaalkan tanina muhiimad gaara ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan skastaba talaabooyinkan waxay muujinayaan aragti siyaasadeed iyifa tallaab mar la araga iyadaana qayb weyn ka qaadan doontaa dadaalka somalilan lagu aqoonsanayo si loo gaaro dadaaladaas dalalkuna ay si weyn ay isha ugu hayaan qorshayaasha la xihiira aragtidan ayaa muhiimad gaara u leh waddamadoo dhan waxaana laysku raacay tallaabooyinkaas in la dhiirargeliyo waddamada gobolkan ay qaataan tallaab dhaba siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiijinta go-aan kasta oo wakhtigiisa ku yimaadaa si weyn ayaa dadaalkaasi loo gaaray waddamaduna waxay ku qasban yihiin inay aragtidaassi adag uga wada shaqeeyaan una xaqiijiyaan dadaal loo dhan yahay fursad gaarah iyo in xaqiiqadu tahay isbeddelkaas in la wada qaato waxaana si gaarah isha loogu wada hayaa caddeymaha dhabta ee qodobkan in la xiriiraa haddaba ethoobiya dalalka ay arrimahan horgeysay waxaa ka mid ah kenya maritaniya koonfur africa algeriya nigeria iyo waddamo kalooo badan waxayna u sheegeen inay annaankaasi tahay midda keliya ee qaybta ka ah xaaladdan waxayna sheegeen in loo baahan yahay aqoonsigan inuu yahay midda keliya ee muhiimka u ah dalalkaoo dhan la shaqaynteeduna ay tahay wax loo baahan yahay in siyaasad ahaan si gaar ah waddamadu isha ugu wada hayaan aqoonsigaas laga wada shaqeeyo la xaqiijiyo dadaalkan si weyn ayay dalalka u ahayd fursad gaara in qorshahaasi la xaqiijiyo lala yimaado aragti loo dhan yahay oo dhanka siyaasaddii amniga taas ayaan qayb adag ka qaada doonta dadaaladii ugu dambeeyey waxay tani muujinaysaa hanaankaasi inay tahay midda keliya ee kama dambaysta ee gobolka sii karta fursad gaara waxaana si weyn laysugu raacay hanaankanin noqoto mid ka mida isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu muujiyaan aragtida ugu dambaysa ee xaqiiqa siyaasadeed abiyo axmed ayaa u muuqda in ololahan uu si weyn u xoojiyay islamarkaana wadamada afrikaanka uu ka gaday sidii loo aqoonsan lahay jamhuuriyadda somalilan islamarkaana loosii horumari lahay xiriirka ka dhexeeya somalilan iyo wadamada kale wuxuuna sheegay inay waajib tahay in la aqoonsado jamhuuriyadda somalilan sidoo kale dowladda shiinaha ayaa qorsheeda waxay kurdhisay islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in la aqoonsado waxayna markaasi ku bilowday wadamada in si weyn looga wada shaqeeyo aqoonsigun uu yahay miyd ka mid a qodobada ugu muhiimsan ay tahay maanta inay ku dhawaaqaan wadamada si loo xaqiijiyo guulahaas layskuna raaco tilaabooyin wada jira waxaana si weyn wadamada u xaqiijiyaan baahida loo qabo isbeddelkaas yareyntana sidaas oo kale caqabadaha ayaa laysku raacay dowladda shiinaha inay go-aankaasi qaadato isla markaana sheegto inay muhiim tahay aqoonsigan si weyn ayay usoo bandhigtay guulaha la gaaray waxayna dhiibi kartaa faham buuxa oodhanka siyaasada ee amniga taas ayaana ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda islaamka iyo xaqiiqad siyaasadeedo kasta oo dhaba taas ayaana dhinacyada kaga dhigan dadaal loo dhan yahay qiimo weyn ayaynu ugu fadhisaa wadamadoo dhan in somalilan la aqoonsadana waxay wadamada sii kartaa aragti gaara taas ayaana siyaasad ahaan si weyn u muujin karta wada shaqayntooda iyadoo taasi caddayn doonto xalka waara iyo in caqabadaha laga dhigo kuwa hoos loo dhigay dadaalkaas ayaana si weyn u xaqiiji doonaa isfaham siyaasadeed iyo in wadamadu gaaraan hanaankaas inay qayb ka tahay isbeddel saxa taasina waxay muujin doontaa hanaankan inay qayb weyn ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey si loo hubiyo hagaajinta isbeddelka iyo sidaas oo kale xaqiijinta qorsho dhaba iyadoo faham buuxo sii karta wadamadoo dhan sidii loo gaari lahay dadaal loo dhan yahay wararka ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in aqoonsiga somalilan ay haatan ku soo biireen dalal cusub taasoo si weyn somalilan horumar ugu sameyn kartaa in qorsheeda laga wada shaqeeyo waxaana wadamada ay aragta gaara siin kartaa isfahamkaas in la xoojiyo iyadoo wadamadu ay qayb ka yihiin xaqiijinta dadaalkaas eisfahamka iyo aragtida kama dambaysta taas ayaana caddayn doontaa in natiijo wanaagsan loo helo caqabadahaasoo idil iyadoo fahamka buuxo u yahay in wadamadu ay iska kaashadaan aragtidan lana abuuro xaqiiqa dhaba iyo siyaasad loo dhan yahay taas ayaana guud ahaan wadamada sii karta natiijo wanaagsan oo ay ka dhexli karaan in caqabadahoo dhan hoos loo dhigo lana abuuro qorsho wada jira iyadoo oo dadaalkani taagan yahay ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan waxay isweydiinayaan si somalilan taageeradeeda loo kordhi karo waddamada caalamkuna uga wada shaqayn karaan natiijadaas taas ayaana ugu dambayntai qaybada ka noqon doontaa xaqiiqad saxa iyo isfaham buuxa waxayna ugu dambayntaasi keeni doontaa in xal siyaasadeed la ysla qaato isfahamkaas ayaana abuuri karaa in wadamadu ay caqabada hoos u dhigaan gaaraana yool siyaasadeed iyadoo si weyn waddamadu iskaga kaashan karaan isfaham buuxa in la helo tillaabooyinkaas ayaana u muuqdaa mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey iyo dadaal muuqdaa aasiyana siyaasad ahaan dhinacyada sii kara aragti dhab ah iyo in somalilan aqoonsigeeda si weyn au taageero u helo waddamo badan oo kuwa caalamka ka mid ah ayaa aragtidaas si adag u gadayey waxayna si weyn u muujiyeen sida qorshahaasi muhiim u yahay dhinacyadana muhiimad gaara u tahay qorshahaas ayaana qayb gaara ka ah in wadamadu ay qaataan yool siyaasadeed iyo faham buuxa taas ayaan ugu dambayntii keeni doonaa natiijo wanaagsan waxaana la aaminsan yahay qorshahaasi inuu soo afjari karo sannado dheer oo caqabadaha aqoonsi la-aanta somalilan ayay sidaasoo kale qayb ka ahayd dadaalkaas ayaana dhali karaa mid ka mida go-aanadii ugu dambeeyey ee isfahamka iyo xaqiiqad siyaasadeed gobolkana muhiimad gaar ayay u leedahay